taliyihii waxaa caadadiisu ahayd inuu iidda dadka u sii daayo maxbuuskay doonayaan. markaasay waxay lahaayeen maxbuus caan ah oo la odhan jiray barabbas. haddaba goortii isu urureen bilaados ayaa ku yidhi, iyomaa doonaysaa inaan idiin sii daayo barabbas ama ciise ka masiixa la yidhaahdo? waayo wuxuu ogaa inay hinaaso ugu soo dhiibeen. kolkuu kursiga xukuumadda ku fadhiistay ayay naagtiisii farriin u soo dirtay oo waxay ku tidhi, ha dhexgelin xaajada ninkaas xaqa ah, waayo maanta anigoo ku riyoonaya isaga ayaan aad iyo aad u xanuunsaday. laakiin wadaadadii sare iyo waayeelladii waxay dadkii badnaa ogolaysiiyeen inay barabbas weyddiisteen ciisena la dilo. laakiin taliyihii ayaa u jawaabay oo ku yidhi, labadooda kiibaa doonaysaan inaan idiin sii daayo? waxay yidhaahdeen, markaasaa bilaados wuxuu ku yidhi, haddaba maxaan ku sameeyaa ciise ka masiixa la yidhaahdo? kulligood waxay wada yidhaahdeen, wuxuu yidhi, waayo waa maxay shirkuu faray? laakiin aad bay u sii qayliyeen oo yidhaahdeen, bilaados goortuu arkay inuusan waxba ka tari karin in rabshad kacda ma ahee ayuu biyo qaatay oo dadka hortooda ku gacmo dhaqday oo wuxuu yidhi, anigu waan ka imaahay ninkan xaqa ah dhiiggiisa, idinku yeelkiinna. dadkii oo dhammu waa wada jawaabeen oo yidhaahdeen, dhiiggiisu annaga iyo carruurtayadaba ha dul saarnaado. markaasuu barabbas u sii daayey oo goortuu ciise karbaashay ayuu u dhiibay in isku tallaabta lagu qodbo. markaasaa taliyihii askartiisii waxay ciise geeyeen guriga taliyaha oo waxay isaga ku soo ururiyeen askartii oo dhan. dharkiisii ayay ka qaadeen oo waxay u geliyeen dhar guduudan. markaasay taaj qodxan uga taxeen oo madaxiisay saareen. coos duurna gacantiisay midigta ayay u geliyeen oo intay hortiisa jilba joogsadeen oo ku nijaajilloodeen ayay waxay ku yidhaahdeen, nabad boqorka yuhuudow, nabad boqorka yuhuudow. wayna ku candhuufeen. markaasay coos duurkii ka qaadeen oo madaxay kaga dhufteen. oo goortay ku majaajiloodeen dabadeed ayay dharkii ka qaadeen oo dharkiisii bay u geliyeen. markaasay wadeen in isku tallaabta lagu qodbo.